بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عنا ونكسن دا وديال ملك استو اجوكتان وحاد كسورة تان برامج كي فنكي يسوغان تا او تدبات كي وقتي دان او كلا آد وغا برتين تلفشن كا خارن كا سوماليات ان آن ايدين كا غسو باهن آن اغو حد با ايدين عسوم نفنان كان اسلين احنا مرتي دا ويكو حبون تاها اما دا ودياشا ان سيدو كلا برامج كو حانا كامرنين سؤالي هي هيسي مركز مرتي دا برامج كا had badin noogu qaadi doona su'aalahan aan wax ka weydiin doona adigana aad wax ka baran doontaan inta barnaamijka uu socdo martida barnaamijka ee ku asuuman todobaadka marti isku ma jirtee waa wiil aad u daayar kana mid ah in fanaaniinta xamar ku nool magaalada muqdisho ayuu ku nool yahay ee kulli waad baran doontaan isagana iskiin bari doono balse ka sokee magaciisa waa jaabir yare magaciisa saddexana waxaad ku baran doontaan inta barnaamijka uu socdo balse intaasi oo idil waxaa ka horeeya mid ka mid ah kaalimaha suugaaneed oo ku luuqeeyo martida barnaamijka fanaankan Jaabir yare oo martida ku ah heesta ugu horeysa jaceyl aan weysa qabin ayuu leeyahay jaceyl aan weysa qabin erayada ayaa ku sameeyay horta waa mahadsan tahay aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad iigu casuuntay barnaamijka heeskan horta waa qiso dhaba qisadan waxay ku socotaa abwaankii heeska sameeyey abwaankaas oo ah marna saaxiibkay marna abwaankay cabdi ciise cajuun oo halkan ka salaamayo ayreedii laxanka iskale waa garta muusikadan ayaa ku tumay muusika waxaa tumay subxaana waa ta su'aalaha way noo dambeyn doonaan iyo Jaabir ba inaa baratiin balse heeskaas aan idinkaga dhexba وحيا لدى
عاشقنا قطو وتشير في عنيو ونجيك اللي حضيبا ريعي الكايب وحيا لذا عاشقنا قطو وتشير في عنيو ونجيك اللي حضيبا ريعي الكايب ورمهو إلى دعيك القعل أذاني قوابينو ونجيك قديبا ورمهو إلى دعيك القعل أذاني قوابينو ونجيك قديبا وحيا لذا عشاقنا أذو وتشير في عنيو ونجيك اللي حضيبا وحي الكايب وحيا لذا عشاقنا أذو وتشير في عنيو ونجيك اللي حضيبا وحي الكايب دادو عنتو وقتي ونعقوات تضيق سيدي روح وألم تاوري جيا واركن نادر دما دادو عنتو وقتي ونعقوات تضيق سيدي روح وألم تاوري جيا واركن نادر دما waxa ay halkaasan kaga imaanay heesta jaceyl aan weesa qabin barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayuu daafur u ahaa heeskaasi ee jabriiran ku laaban doona anagu su'aalo badan weydiin doona kadibna heesaha dhaxtaale su'aalaha noogu noqon doonaan ee jabir marka la soo dhawo ee kale jabriira inta badan inta fankaaga ee barad ku ah ama baraneysabo ay ku yaqaanaan ee magacaagu saddexana halka aad ku dhalatay ku barbaartay iyo waxbarashadaada أرتاد بقى ما تصنت هاي المقعي ولا ماستر وحالنا جابر أحمد محمود وحان كده شو جوالك بنادر جوالك بنادر لك صوب ربارة وحبر شدي إلا هذا جوالك بنادر لك صوت سيونكس هذا واحد برتا ما شاء الله إن سكول ما نيجي تامس جامعة سكول جلاس كي تامن فورم تري فورم تري ما شاء الله الله أرضي هذا ما حكوا دلينا فنان نخت een horta ani yaraantii la hadda fanka waa jeclaa sa een marka sidaas daraadeed anigu garab iyo midna aan heysanin tartamada Muqdisho Got Talent hadda sa aan arkay fursada u helay inaan ka qayb galo sidaas darteed waxa u tagay idaacadii saas isku diiwaan geliyay marka saas ku soo baxay si wanaagsan sidaas ku soo galay waa garta marka waalidiintu ma ku ogolaadeen fanka maswaay ku diiday horta een dad badan oo waalidku u diido waa jira laakiin aniga waalidkii ayaga ugu dhiiri gelinay sa ina fanka galo waayo heesa ku tartamay waalidkii iyo xulahay sa oo mid aan dib u taara ku fiican tahay tan ku galay ayaga ay dhahayo si wanaagsan marka ma ku guuleysatay tartanka sa fiican kan markii finalkiisa kaalinta saddexaad ka soo galay sa een waalidka hadduu ku ogol yahay oo fursadii ugu badnaa inay aad heshay ee waa in waalidka ku sii taageera haddana een karaayi ahaan iyo sidee ku noqoto markaas inaa si hormarsid fanka fankiga horto markii tartanka ku soo baxay een waa jeclaa inaan maxaa ku dhaha wax badan aan soo saaro laakiin nasiibku way sii waayay saa kadib abwaan Cabdi Ciise Ajuun abwaankay heeskan isii aad iyo aad halkaan uga salaamay abwaankaas si fiican iyagu sii dhiirigeliyay saa inaan marnaba quusanin wasna garabkayga u taagan yahay abaankaas ugu sii dhiirigeliyay isagoo weli meelo badan igu sii xirxiray si abaankaygu horumariyo si wanaagsan marka heesta kuugu horeyso si gaar ah u lahayd oo adi aad qaadid oo ii sheeg lagu tumatay ahayd waxay ahayd heesa lahay qalbiga midii kasbatay abaankay kuu dhiyo marka heeskaas horta abwaan ma ii dhiibin tartankii markaa ku soo baxay kadib saamicadde waa la yaqaanaa umalayaa wiilkaas ayaa la soo xiriiray wiilkaas ayaa ugu dhahay hees baa ku dhiibaya muusikada wax dhan anaa ka dhiibayo fiidiyogan anaa duwaa waa balanbaalsi studio iska leeyahay saas la adligay heeskii sidaas uu soo diray waa xigtiyay uu iga duway fiidiyogan asigaa soo saaray si wanaagsan een as heestaas markaa kugu horeysay saa qaado kadibna mise heesa kugu horeysay markaa ya
imise heesa kugu xigta meeqa hees jecelaa wiisa qabinaay ugu xigay sa hees kale todo dhiga xamar kuma haya ldhaha sa ay ugu xigtay kadi heesa kalena waa jiraan laakiin weli ma soo bixin heesii markaa ku tartanta kuway ahayn waxay ahayn heese hore oo hore loo qaaday fanaaniintay ahayn waxaa kamid ahaa maxamed salewaan tubeec waxaa kamid ahaa axmed dhawaro intaasaa ka xasuustaa maxamed salewaan tubeec mid kamid a heesiis haddaa noo soo qabato codkaagana nagu maqashiisid okay waa waxa dhibaata hay maalintaad baxayse magaalada ka dhooftan muxiibaa ku jaleeco mirkan lahaa iyo maankii ku raace intaad igaag maqantay masexdo habeenkii waan soo mirkacaya meelaan dhawayn baad iga muuqanaysaa meelaan dhawayn baad iga muuqanaysaa yaanimadii ahaanini marwadan jeclaayay kala maarnimayne maru nabad kusoo noqo waa taa mar un nabad kusoo noqo dhankii kaalimaha sugaantaynu ku laabanaynaa qalbiga mitig kasbataa waa heestaadii kuugu horeys soo maa markaasna ayadaa soo qabanaynaa adiga iyo daawadayaashaba
adiga kaliya kun ka xulate. Naftaad ka misho hablaha kuligu ka kaftoto adiga kaliya adiga kaliya kun ka xulate. Adaa kun kastaba kalaam ka habool xubiga ku korsho. Kashiya labtana kumera chay, kashiya labtana kumera chay. Adaa kun kastaba kalaam ka habool xubiga ku korsho. Kashiya labtana kumera chay, kashiya labtana kumera chay. waa tahay kashii laabtana ku beera jacayl heestii qalbiga midii kasbata ayay ahayd kaalmihii suugaaneed ee barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkugu talagalay jaabriyare oo marti ku ah barnaamijka ayay ahayd qaybihii dhexe barnaamijka aynu isla soo gaarnay jaabir iskoolka ardayda kula dhigata fasalka form 3 ma kugu ogyihiin inaa fanaan tahay si fiican horta ay ugu ogyihiin tartankiigii la socdeen si wanaagsan marka maxay fikrada ay ku siiyaan qaarkood ma waxay ku dhahaan fanka jokes kuwana horta dadka ilaahay qalbiyadooda ma wada simin si wanaagsan qof walibana ra'yi iyo fikir uu leeyahay sax dad qaar waa arka ay dhahaa iska daa waxaa ma fiicno dadna waxay leeyihiin maxaa ladhahaa shaqo fiicanaa wadaa horuu soco si wanaagsan marka aniga ahaan anaa jeclaysta maahan wax qofna diri karto si walbo iskaga dhaafli loo inaa dhaafiyna anaa og saxaadiya heesihii oo aad horu taqaan ama fanaaniintii hore ma jiraan heese ay qaadeen oo dib usoo cusbooneysa maya sa weli wax soo cusbooneysii ma jiraan laakiin waa jeclaa si wanaagsan aad dib usoo cusbooneysa markii la yiraahdo fanka waa mihnad weyn oo haddana hadba dhinac laga mushaaxi karo qof heesaa u noqdaa qof muusikiista qof inuu laxankii waxaa sameeyo adi ma inaa heesta keliya jeceshahay mase qeybaha kaleetana inaa barataa jeceshaha aniga qeybaha kale inaa galo waa jeclahay si fiican waxaa u jeclahay inaa noqdo musician inaan si wanaagsan haduu ibraal marka kale waxbarashadaada kusoo dhamaata anagu ku dhihi lahay tala ahaan xoogga saar balse hadda yeegsan kaa mashquulin waxbarashadii maya waqtina waxbarasho waqtina fanka si wanaagsan haa isku dheelitir sidoo kale abaaniinta waa la kala xushaa iyaga ququdhooda ama heesaha jeclaan lahayd inaad ka haysto ama qaabka aad jeclaan lahayd inaad u haysto tusaale ahaan adi dhinacee stroke fiican dama dhinaca jacaylka iyo calaacalka mase dhinaca daadiska ani ahaa waxaa jeclaa waxaa ladhaha daadiska si wanaagsan daadiska inaad ku tuuratid weli ma qaada hees daadis ah maya heesaada jecel si wanaagsan heesaha talantaaliga kule waa isku fiicantihiin waxaa goobjoog u ahaa gabar barnaamijkan toddobaadkii kaasii horeysay ee ka qayb gashay igran iles aad isla qaadeen ma jiraan heese kale talantaali ah aa qaaday maya laakiin way diyaarsan yihiin mar dhow way soo socdaan si wanaagsan fanaaniin oo gabdhay aad la qaadi doontaa hadduu ibraali ka noqdo maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad fankaa kusoo kordhiso fankan aniga waxaa jeclaan lahaa inaa magac ka sameeyo sa bulsho weynteena inay aqoonsata si wanaagsan jeclaan lahaa aad iyo aad haddii fanaan waddanka maqan oo gabar ah la heeso lagu dhaha teen jeclaan lahayd inaa heesa talantaala wada qaadaa ani ahaan waddanka ama ha ka maqnaa tamay ay ka maqnaan yani hal qof aad jeclahay inaa hees la qaado sa nijmanashaad aad iyo aad oo halkaan aa ka salaamaya iyadana si wanaagsan waddankeeba joogtaa soomaaliya gaar ahaan hargeysa waa taay dhankii kaalmaha suugaanta ku laabanaynaa dhiga xamar kuma hayo xamar dhan waa laga waayay soomahan dhigeed ereyadii lacankaya sameysta ereyada waxaa iskale abwaanad marna fanaanad safiya tusmo oo maraykanka ku sugan halkan aa ka salaama ereyada iskale laxanka sidoo kale ayadaa iskale muusiga subxaaya tumay ustaa subxaaya tumay codkana waa jaabir yare sigana aye heesaa dhigaa xamar kuma hayo
gay dibo sidi ruuha lay dhashaan inta u dhawaaqaya jacaylkaaga ay dhibo sidi ruuha lay dhashaan inta u dhawaaqaya gaabimaan dhabbaha gurigi inaad taga dhexdiisuun kugu sugaa dadkuna igu dhaafayaan dhexdiisuun kugu sugaa dadkuna igu dhaafayaan dara artaanaan ku arag sidii ruux dhoohano xiskiisii lagaa dhimaan dhabbaha gurigii taga dhexdiisuun kugu sugaa dadkuna igu dhaafayaan dhexdiisuun kugu sugaa dadkuna igu dhaafayaan dhiga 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 xamar kuma haye adoon igu dhago adkaan ifta aan doole ku jecel naabti usuu dhowo xamarkuma haye adoon igu dhago adkaan ifta aan doole ku jecel xabiibi usuu dhowo habibi usoo dhowo
وتحية خبيه دم ببرامج كفنكي سوغانتا يعني سلسو جرن داوديال برامج كفنكي سوغانتا يدولي لسعتان جابريرا يا تدوات كان مرتكوا جابر قبل قبدي برامج كينو سلسو جرن انت آل جارن يا سلامي سا وحن جلال لهن فنانين جلال لدينا هيسود دب أسو حستيد أما أسو عسريسيد مت كم إذا حضرنا نوصو خبتيد أت كأنا أقوله خست وما سنت هاي وحن هاد إسلاي هاي إن أسو عسبوني سيو هس أكو ترتمي سما فينا الكي سا وحن بيري لا أوباح صبحي عاشق هبكي بقيان إيقو باري كورن لا كل كان صبر أرغو بشارة كسين لا بدان تدارقان بالخير ودعاي لا إله وحن بريايا الدنيا ذنبراريو برخينات كوارتو أخيرنا بشاريو جنة ذا إنات كوباري ذا جنة ذا جنة ذا إنات كوباري ذا الله يعزك وقت هاي قبل قبل دي برامج كي نسلسو قرني يا سلام إسا هالك وحاك السلام يا هرتو هو يدي سيناكس وحاطم وحاطك السلامة يا وين عبد عيسى عجون من صاحبكي وحاطم وحاطك السلامة يا دمان أصحابتي دي صح يفهمكي أول السلامة يا أدي أدي قلنا سقاس يكون سلامة سيدك كلام نسيجارة يكون سلامة يا جود هم برامج كيفن كيسوق أنت أضدوات كان جابرير مرتكو أحاي بعض الدوبتي سيدو كالعنا صوصارا يتبياها هاي فرصمة دمان تينو سكودو وان دوبات كدن بأي وحان إذن كاكتاقينا جابر إيقران إليس إيس أي وضاقا ديان نبت